marka ay sheekadu marayso Cristiano Ronaldo iyo waliba Lionel Messi wala ba ciyaarti oo in ka badan 12 sano qaab kaga sii dunida badan u shaqda kubadda cagta ay la kala safatay way adag tahay in heerka kubadda cagta ay ka gaarin laga gaaro markoodii shanaad ayay u soo xaydeen yar inay qadari maadaan si ay uga qayb qaataan koobka adduunka oo ay u difaacaan qaramadooda 12 sano ayaa laga joogaa markii ugu horeysay ee maaliyadda qaramadooda ay ku difaacaan koobka adduunka kaasi oo ka qabsomay dalka Jarmalka markaas oo dalka Talyaanigu ku guuleystay markiisii 4aad Ronaldo ayaa xidnaa nambarka 17aad halka uu Lionel Messi xidnaa nambarka 19aad daba faalandooradan soconaya ayaa khaati ka dhigay taageerayaasha dad badan oo leeyahay sanadkan qadar yaa guul kala soo laaban doona Ronaldo mise Messi balse adigu yaa taageersan tahay faalada hoosta noogu reeb